kulanti wacan wanaagsan aqyaarta nagada wataa janaalada ee leeska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaalada kala waxaad ku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiq qarmaha koonfurta iyo Bollywoodka kuwaas oo la xiriira hanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran ku goos-goosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha asnaanana Allaah baxiis way lahaa karaan wala wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee laysku xogaha meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalenaha maalin wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkan waxaanu ku bilaabi doonaa iyadoo maanta ay ku aadan tahay dhalashada jilaaga fahad faasil ayaa waxaa laga soo saaray kaarta cusub ee filimkiisa Pushpa Thiruvar ee doorkiisa Banwar Singh Shekhawat taas oo noqotay mid jilayaashiisa iyo sidoo kale dadka raba inay daawadaan filim Pushpa Thiruvar u diidan nasashalaan si ay filimkaasi u sugaan tani markii lagu dhawaaqay Pushpa Thiruvar waxay noqotay mid dadka aad u wada suglaan yihiin gaar ahaan daawadayaasha waxaana Pushpa Thiruvar oo noqday mid laga soo saaray fiidiyowgiisa ugu horreeya taas oo xilliga ku aadanay dhalashada jilaaga Allu Arjun ay waxaana qatay mid xiis ka dhashay inay sugu waayaan idoo soo kaleena kartoon laga soo bandhigay jilaagan Allu Arjun xilliga dhalashadiisa u bagneed markaana waa jilaaga Fahad Faasil iyo doorkiisa Banwar Singh Shekhawat taas oo mar kale ku keentay daawadaasha inay sugu waayaan filmka maantana Fahad Faasil ay wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa qolada Pushpana waxa maalintiisa ugu dhigan maalin weyn kadib markii soo bandhigeen kaart kale oo filimkaasi ku saabsan Pushpa Thiruvar ku saabsan doorka jilaagan waxaa noqotay kaart soo jiidasho leh ee laga soo bandhigay xiddigan film soo saarayaasha ayaa waxay u rajeyeen Fahad Faasil dhalasho wanaagsan sidoo kale waxay sheegeen inuu dib ugu soo laaban doono Fahad Faasil doorkiisa Banwar Singh Shekhawat shaashada waaweyn isku la imaan doono door cajiib leh sidoo qolada filmka ay sheegeen Fahad Faasil doorkiisa Banwar Singh Shekhawat ayaa Pushpa Thiruvar wuxuu ahaa mid qof walba aad kaga yaabsaday bandhigiisa filimkaasi taas oo daawadayaashiisa yihiin kuwa weli aysan ka dhergin doorka uu ku leeyahay filimkaasi ee taxanaa taas oo qof walba isug leh doorkiisuna ka weynaan doona qaybta labaad ee Pushpa Thiruvar Fahad Faasil ayaa sidoo kale wuxuu yahay sababaha rasmiga ee daawadaasha u rabaan inay u daawadaan qaybta labaad ee filimka ee Pushpa Thiruvar kaasoo directorka ayaa isku maran sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna filimkaana wuxuu yahay mid weli aan loo asteen xilliga la daawan doono asaas waxaa loo badin doonaa samarka ee sanad soo socota ee 2024 aynaha kale waxaan isla eegi doonaa warar ayaa waxay kusoo baxayaan in Jilaagaran Fiirsina oo markaana uu qaadan doono doorka filimka Doontri kaas oo kala wareegi doono Jilaaga Shahruukhaan Ranveer Singh ayaa markan wuxuu ku raaxaysanayaa guusha filimkiisa Rocky oo Rani ki Ibrahim Kahane taas oo soo kala qafal markan ay isku heeso doorkiisa Doontri oo Jilaagan la wareegay sidoo kale shabakada Bing filmana aktarkan ayaa wuxuu yahay mid kasoo muuqan doona qaybta saddexaad ee filimkaasi kadib Amitabh Bachchan iyo Shahruukhaan waxaan soo kale is arkay la sheegay in uu waayay waqti uu ku sameeyo filimkan taasoo keentay in laga saaro filimka soo kale Ranveer Singh oo doorkaas filimkaasi uu qaato soo saaraha filimkaasi directorka Farxan Akhtar ayaa waxa lagu wadaa maalmaha soo aadan in si rasmi ah ugu dhawaaqo in Ranveer Singh uu hogaamin ka noqon doono qayb saddexaad ee filimka Doon muuqaalka kooban ee Doontri kaas oo lagu shaacin doono isbuucan ayaa waxa lagu soo fasixi doonaa qaybaha digitalka taas oo soo kale sheegay in lagu lifaaqi doono filmada Oh My God 2 iyo sidoo kale qadar xilliga tiyaatarada ee Kuraan kaas oo ka harsan 2-3 maalin gudoodna in lagu soo fasixi doono idoo markaan taa mid xiisa leh in taageerayaasha Ranveer Singh ay wax walba ka ogaan doonaan inuu markaan uu gashtay kabaha Jilaaga Shahruukhaan kaas oo Doon iyo Doon 2 oo Shahruukhaan oo noqday mid oo caalamka ku qabsaday sidoo kale labadaas filim waxay noqdeen kuwa guuleysteen markaan waxaa qayb saddexaad lagu aaminay Jilaaga Ranveer Singh Doontri ka hor Ranveer Singh waxa lagu arki doonaa mashruuc uu leeyahay Sanjaliila Fansaale ee Beju Bowra kaas uu yahay film xiisa leh anaga kale waxaan soo leegi doonaa Jilaaga Faaruq Dhawan ee waxa la sheegay in maalinta berito la duubis uu ku bilaabi doono filimka uu iska leeyahay Atlee Kumar tani markaan dib ugu laabanay May ee sanadkani taageerayaasha Faaruq Dhawan ayaa aad waxay ugu farxeen kadib markay maqleen inuu la shaqeyn doono Jaban taas oo soo kale filimkaas soo saaray kii Murad Kaitani waxaana soo kale uu yahay film action ku saabsan ciyaaraha madadaalada kaasoo director ka yahay film soo saaray reer Tamil ee Kalis waxaana soo kale arintan xiis kor u qaaday kadib markii lagu soo daray trishooyinka reer Koonfur ee Tarsi Suresh iyo soo kale Waqiiba Gabi taas oo xiis u qaaday filmka
فيلم كان وحو كدغا فيلم 18 اي فارن دوان كاسو مغاهانا مركان هيس في دي 18 وحونا يهي فيلم حيسلة إذا الداون دان فيلم كان مي صدن كود على سنة صوت هاي لابد يكون إلى باتن يا فرتا وأنا فيلم حيسلة إذا سوق الشيخ دو بستي سمعان تبرتلة إيه بلا وندونتو سيدا يقول الشبكة دا بينك فيلم فان رومان على دو سوحوك بلا ودونا مومباي قديه دا سكو جدول كيسكو دا هلقا سلقا أم بقايا دونا وأنا فيلم حيسلة والشيخ أكشمة فيلم دا ومهيم سن أم فعلا دا ومهيم سن أن لغو دو بدونا مومباي قديه دا فيلم كان عيا قرا وحكا اسكرينيتر با كليس كاس او سوق فيلم كان او ياي فيلم مدو وخي سابن سنه سو سوت لاو كن لباتنا فرتا فيلم كان سو سار وحكا مراد كيتان اي بيران اتلي واس او فيلم كان او ياي فيلم حي سلا سولا دا وندر مي كو سدن كيدا سنه سو سوت لاو كن اي لباتن يا فرتا ناكل داود وحنا سلي قدنا فيلم كي يكون مدوبين عيش من كورانا إيستو كلا ترشيد عالنيا باندة دريم جارل تورا وحال ودواق إن هستو ورس فيلم كاس لغو صف صح دنو مجلة دله عيش من كورانا إيستو كلا عالنيا باندة فيلم كلا دريم جارل تور أيو حيامد مركان لإيمان يا هذا لهين تيسا حلق ونكسنة إذا سوق لمركان الشيء أنت حنا قيبت سكواد داود إلا بكون سهل طبعا كأن قت مت قيبت سكواد أقول قرته مركان وقيبت لبعض فيلم كان أو فيلم حيصل إذا قيبت لبعض لغو صدر أترشد أنني أبند كاس أو فيلم كه جامي كان غندون تقيبت أترشد مركان على ورك جدا بيوح الشيء جاين إن هستا فيلم كأو رسالة صف صحدون وحن لغو صف صحدون لوان مجال هذا أدله قالوا إنه فيلم كأي واحد وشجع نعيش من كورونا يستوك أن هي باند إصاف صحدنا هست هو رئيس دولة وصاف صحدنا عاصمة دولة الهندية دلهي تاس سوق هست سنة كنت أنت هست حيصله هست هو رئيس فيلم كدينم قالتو أي واحد شجع أن كنت أنت هست دلك تلفون إيراد إيراد يسوق الإك ملاقات قاصر شجع إن هست سيدبلوس علندانو فيلم كان صار وحكا إكتا كبور إيشوبا كبور وحنا فيلم صار كتا شبكة بلاجي تلفيلمز فيلم كان ايوه حلو ده انت اترى لسار اغوص وشان لباتن كده بشان عن كوكو جرنو وانا فيلم حيسله ودن بين داود وحنس اللي قدنا فيلم كتياتر لسار روكي اوريام كهاني العقو اللي ماد اسنين تيسي لبات روكي اوراني كي بريام كهاني اسنين تيس وحو اللي ماد العقو جاريسة افرد بق لباتن شنكرر تاس قد انت تطبعتن شنكن يلحدن كو ويد دولار كمريكن كا فيلم كان اي اسبوعي سلوات ويرتيس قد وحكريك سانو اللي ماد صدن شنكرر taas oo dhiganta 618,515 ee dollarka Mareykanka filimkan ayaa isbuuciisa inta harsan waxa lacagaysa gaari karaan 46 crore kaas oo la samayn doono filimada sare Fanshi iyo Bulbulanyatu kuwaas oo boostaba dami kadib lacagaas leh maal isbuuciisa labaad filimkan maqla fiir hoos dhac u bilaabta maalinta 2 taa waxa ka dhiganta in jimcay saddexad filimka uu san wacdar ka sii dhigdeen qaybaha tiyaatarada gar ahaan multiplexka وحنا نقول دنا إن أنت بنصح هذا الله بنين دنا فيلم هذا سكول يعيد دنا قدر تو يسوق الأو ماي جو تو فيلم كان أي وحقو عنا قيبه ما يصير هاس أو العقف عن هالكاسي كان قيبه دل هي يو بيسوق الوقوع عنا هذا فيلم كأسبوع يسكت وحول ما ذي إحنا سقال لبعض فرتن إيوه لحقرار فيلم كان أي شلو سنين وحولي ما ذي أفر ربع لباتني شنكر تاسو لكن تا تباتني شنكون اللي إحنا كو الدولار كمريكن كا أسبوع استحد فيلم كل عقيس وحمرنا صدنا إيوه شن dib labatan in shan crore taas oo dhiganta 618,515 dollar Mareykanka filimka sida guud waa 104.72 crore taas oo dhiganta 1,836,804 dollar Mareykanka inta aan ku soo koobin daawad warbixinadeena muqaaladeena maanta ku qaada dhigna wararka ugu dambeeyay maanta laga xiray qarmaha Comfort ee Bollywoodka kaas oo aslan waxa wararka ugu dambeeyay la wadaagay kartan daawadashina ku tahan barta tusmada filimada isoo kala barta kale isku xoga لاتور بحنا كشلاق نوصل سكر صحبتين الوداع وتكمل سنتين الله بصدق مقالنا وضاوتان كان كيس حقنا في أمان الله.